waxas waxba kama jiraan runtii waxas waa hadal iska raqiis ah oo aan macna ku fadhiin dawladda Soomaaliyeed waxay ka shaqeysaa waa inay xurriyadda qowrka hormariso dawlad qawaaniin ku dhisan dawlad u taagan inay dadka Soomaaliyeed u diyaariso inay fikradooda xurta mustaqbalkooda ku gaaraan marka doorka wasaaradda ee qorshahan ee dalka ee lagu qorsheeyay بسم الله الرحمن الرحيم هذه أدب أو ما سنتهين رنت ما أنت ومالوين هل كان جوجنا أو أهجبت أو كسر على قرشه بدل كقرنك ورنتي أردت وين ودولة الصومالية داي دوني سو إن أي ذلك كوجي دقلسو شن سنة كدي ماشى عن رمنا ذلك إنه جارو qorsho ballaaran oo dawladda iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan qaybooda kala duwan ay u dhayihiin guud ahaan waxaan rajaynaynaa qorshahan oo runtii ka duwan qorshayaashii hore inuu dalkeena u keeni doono horumar dhaqaale inuu u keeni doono horumar amni inuu u keeni doono horumar bulsho inuu sumcadda dalkeena iyo meesha uu maanta joogo meel ka duwan shan sano kadib insha Allahu tacaala uu gaari doono guud ahaan waa qorsho xaqiiqo ku dhisan oo aan mala awaal ku dhisnayn ee ku samaysan wax runtii laga shaqeeyo halkan ay u fadhiyeen toddobaadyo badan dad aqoonyahana halkan ay soo booqdeen ganacsatada Soomaaliyeed aqoonyahanada Soomaaliyeed bulshada caalamka oo na taageerta runtii khibradihii laga soo helay qorshayaashii hore lagu dul dhisay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda qorsheynta oo hawshan hormuud ka ahaa wasaaradahan qayb baan ka nahay waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ahdaafta waaweyn aan hiigsanayno oo ah in saxaafadda Soomaaliya xaaladeeda isbeddel weyn lagu sameeyo shanta sano ee soo socota hadday tahay warbaahinta traditionalka ee soo jirtay raadiyaha iyo telefishinka hadday tahay warbaahinta cusub ee loo yaqaano social media ama habraha bulshada oo aan rabno runtii horumarin lagu sameeyo xagga qalabka xagga xirfadda xagga sharciyada sidoo kaleeto dalxiiska iyo dhaqanka oo ah laba aag oo kaleeto iyagana muhiima waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya shan sano kadib ay yeelato goobo dalxiis oo waaweyn dalxiisku uu qayb ka noqdo muxuu ahaa kobaca dhaqaalaha waddanka sidoo kaleeto dhaqaale muxuu ahaa dhaqankeenna oo culaysyo badan la kulmay in horumarin iyo dib u xusuusin iyo dib u tayayn intaba lagu sameeyo insha Allah. طبعا هرمرك واحد من غضونا واحد وجوه الرئي واحد تهاي شرعية ده أو بهنايا يعني لا دم يسترو واحد تهاي إن دبتوين كه استضدت كصوماليات سادوك تهاي سوشيال ميديا دون قاعدة وسوق نقالة نقالة يسميها ضد كصومالي ده ما وودان سوشيال ميديا كجرا هي إن أي جودة صومالية نقالة كسميها سدوا كلاتو محوها هي أداة عالمية جاها مش شركة أداة عالمية جا إسكالة بلاتفورم يداس إنتو ده بدني ولي صومالي متجوعان waxaan ka shaqeynaynaa in sharciyada ay u baahan yihiin la dhameystiro waxaan ka shaqeynaynaa in dadka ku jira suuqa media ay awood u yeeshaan in ay ganacsi ka sameeyaan iyagoo Soomaaliya jooga in ay dhaqaale soo saaraan in ay sidoo kaleeto la helo shuruuc muxuu ahaa nidaamisa oo xadida dadka sida sharciga u isticmaalaya iyo dadka sida sharciga ka baxsan u isticmaalaya marka sidoo kaleeto in tababar badan aan siino dadkeena sida ay si xirfadaysan oo professional ah oo qawaaniinta waafaqsan ay ugu isticmaali lahaayeen runtii maanta social media waa suuq weyn oo dhaqaale laga sameeyo oo xirfado laga sameeyo oo nolosha dadka lagu horumariyo wax weyna ka taray nolosha bulshooyinka marka laakiin annagu faa'iidadaas kama samayno beddelkeeda dhibaato badan ayuu dad badan ku hayaa marka inaan dhankaas yacni muxuu ka shaqeyno oo faa'iidadaas aan dadkeena dalkeena soo gaarsiinno sida media ahayn ee u shaqeynaya sida media oo caqabadooda ee muuqato waxa laga yeelayaa waa mid aan rabno inaan waafajino sida adduunyadu media anaga kaliya social media kama shaqeeyo adduunyada oo dhan ayuu ka shaqeeyaa nidaam ayuu leeyahay si uu shaqeeyo ayaa jira waxaan rabnaa marka sharciyadii iyo muxuu ahaa xirfadihii iyo tababarkii dadkaas taageeri lahaa inaan u samayno waxaan aaminsanahay dad badan oo Soomaaliyeed oo ku jira social media wax fiican ay ku sameeyaan qaar badanna waxaan fiicnay inay ku sameeyaan marka taasaan rabnaa inaan waqti badan gelino insha Allahu tacaala waxaas waxba kama jiraan runtii waxaas waa hadal iska raqiis ah oo aan macna ku fadhiin dawladda Soomaaliyeed waxay ka shaqeysaa waa inay xurriyadda qowrka hormariso dawlad qawaaniin ku dhisan dawlad u taagan inay dadka Soomaaliyeed u diyaariso inay fikradooda xurta mustaqbalkooda ku gaaraan marka waxa waxba kama jiraan
waxaan u kordhino iyo waxaan ku tarno way waxaan raadinayno baahi aan u qabno iyo dhuruf nagu kalifaysa inaan dhibaato u geysano ma jirta dalkeena bal waxaan aaminsanahay faa'iido iyo waxtar inay leeyihiin taasna inaan ka shaqeynaan rabnaa dabcan wixii dhibaato ah oo yimaadana waxaan rabnaa dariiqad sharciya iyo wada hadal iyo waxbaris inaan ku saxno insha Allah mahadsantahay thank you very much abka dahab balas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisan waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shield group adigoo isticmaalaya application ka dahab balas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada